habeenimadii xalay waxaa hoteel guuleed ee magaalada Hargeysa lagu qabtay carwo ganacsi oo ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee Soomaaliland, una badnaa haween qurbajoog ah oo ka soo jeeda Soomaaliland. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday shirkada waaweyn oo ay ka mid tahay shirkadda wax soo saarka dhanka caanaha xilligaleeya dalka Holland ee lagu magacaabo Tilib oo ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee qabato ee dhanka caanaha. Warayntiina mas-uul u hadashay shirkadda dhanka caanaha ee lagu magacaabo Tilib ayaa ka warbixisay shirkaddani iyo caanaha kala duwan ay soo saarto. Mr. Suhuur oo ka warramaysa ayaa tiri, From Holland Dairy Group, we sell tulip products, tulip milk, tulip powdered version, powdered cow's milk and tulip milk version in regular milk form. It's real cow's milk with no sugar, no added chemicals, no added nothing. Full of nutrients, full of protein. It's good for kids from 1 year and up. You can use it for your tea, you can use it for anything. Waxaan hayna caano booro, caanaha caadiga, caano strawberry haysta, flavor strawberry, banana, flavor walba waan haysanaa. Caano booraha waxay u fiican tahay ciyaalka yaryar oo proteinka u baahan, nutrition u baahan oo koraayo. Waa caanihii rasmiga ahaa lo'da laga lisay oo laakiin booro laga dhigay. Kanna waa caanihii sacda laga lisay oo la yara kariyay oo dhadhan lagu daray. Kan caanaha waxay u fiican tahay shaaha, waxay u fiican tahay adoo jimicsi sameynaysid inaad proteinka muscle-kaaga inaad nafaqad markaad u baahnaatid inaad yara cabtid. Flavor baan haysanaa strawberry and mousse. Meel walba waa laga iibsan karnaa, waa laga iibsan karaa supermarketaha, hadaad iibsan karinna nala soo xir. Intii carwadani socotay shirkadda Tulip waxay soo bandhigtay bakhtiyaana siba ugu tala gashay dadka ka qayb qaadanaya carwadani oo qaarkood ku guuleysteen. Shirkaddani wax soo saarka dhanka caanaha ee Tulip waxay laba xafiis oo kaliya ku leedahay qaaradda Afrika. Labadan xafiis ayaa ku yaala Soomaaliland iyo dalka Kenya. Ganacsatada kala duwan iyaguna wax soo saarkooda soo bandhigay. Waxaa ka mid ah aad carmiye meherada magaceed waxa laada cafe laleys, waxa weeyaan restaurant ku yaala guuleed agtiisa wadada idaacadda tagta ayuu ku yaalaa. Waa marka anagu cuntooyin kala wada jaadaan sameynaa, qaar macaan qaar cuntadii caadiga ahaydba waanu sameynaa, laakiin maanta waxaanu keenay halkan macmacaankii aanu sameynay jirnay. Waa conditioning treatment, so akasin waa ka nooca weeyaan marka wuxuu sameynayaa qofka timaha uu ka qalalay buu jajabka ka biinayaa, qalalkuu ka biinayaa, timana wuu bixinayaa. Waxaana dadka ku oran lahaa dadkii timaha ka xumaadeen inay lixdii wiig mar timaha ay jaraan. Annaka kaliya maahan warsan ahaan macmiisheeda, meherad kastaba macmiisheeda say waa iminka Cali Guuleed baaba yiri, af buuxuu ku yiri. Dee maalintan ku yiri de ka waran sheekada, wuxuu yidhi sheeko fiican moogtahay, wuxuu yidhi dadkan dhex maraya doorashada iyo dowladda iyo buuqan inu dhex joogno, ilaahay noo barakeeyo, meel fiican hanooga soo, wax fiican hanooga soo saare. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan wax inu kala wax yaroo nafisa oo dadku ku nafisaan dumar, wixii dumar jecel yahay oo dhan baan soo baqan dilnay. Idaaho Marwa Dine In, marka waxay ku kala duwan tahay kan iyo meelaha kale waxay ku kala duwan yihiin, waa hablaho keliya xagga iman kale. Cookies and made in Somaliland, waxaan haysanaa oo kale macmacaanyo kale oo kala duwan sida donutska and cupcakes iyo waxaad naga helaysaan anaga catering delivery and delivery system oo online laga dalbani karayo ayaani adeegyo online laga dalbani karayo. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.